xilli doorashooyinka dhexe ee Mareykanku ay bilaabanayaan waxaa gabi ahaan ka socda dalka barnaamijyada diyaar garowga iyo shaacinta musharaxiinta ee ku aadan doonistooda siyaasadda oo leh guli guuldarro. Cabdirasaaq Diin oo u taagan ka mid noqoshada golaha deegaanka xaafadda saddexaad ee magaalada Columbus, Ohio, ayaa qabtay xaflad si weyn loo soo agaasimay oo uu ku shaacinayay musharaxnimadiisa iyo doonistiisa siyaasadda gobolkan. Inta badan dadkii ka hadlay ayaa isku raacay baahida loo qabo in dhalinyaradu ku biiraan siyaasadda kana dhex muuqdaan miisaska go'aamada lagu gaarayo. Cabdirasaaq waxa uu soo bandhigay shan qodob oo gundhig u ahaa hadafkiisa iyo doonistiisa, kuwaas oo soo jiitay kasoo qaybgalayaasha. Muddada xafladda ay socotay waxaa dhankooda qayb lixaadla ka qaadanaya fanaaniin Soomaaliyeed dhiirigelinaya ololaha diini, culimada diinka, ganacsatada, dhalinyarada, aqoonyahanka, waxgaradka, nabadoonnada, cuqaasha iyo haweenka. Intaba waxa ay soo buux dhaafiyeen madasha barnaamijkan uu ka dhacayay, taasoo sababtay in markii dambe ay buux dhaafto dadkuna bannaanka ay tumnaayeen. Waxay ahayd barnaamij soo jiidasho leh oo inta badan dadkii kasoo qayb galay ay ku tilmaameen in uu ka turjumayay shakhsiyadda Cabdirasaaq Diini. برنامجك عبد الرزاق الديني وحاول دعي سيدتان عبد الرزاق الديني وآه مشرح عاوة صوحاً كان لغو عسومي قوشاً لغو في ديي فنالين تاني صحافة دار نوكيرني حال وح أيونا إنتا زورا من مقربي وحا أو مقربي وحا يحيي تاليرو أي وور ريس الدعو أي وور ريس الباقي لقراعة أي كوحي التوب إنعو المسيح dad badan ayaa amaantiisa iyo waxtarkiisa iyo wuxuu golo iyo wuxuu gooyo halkan ka sheegay. Waxa uu yahay iyo qoyska uu ka soo jeedana dad fara badan halkan jooga waa ogsoon yihiin. Waa qoys dhaqan leh, diin leh, waxyaalaha la dhaho family value aaminsan. Waxaa kuu cadaynaya sida ay iskugu xiran yihiin ilmo diini. أدرك أنتي يا الله روح الاستشارة علي وعلى حقرة دمان أوجز في بالوك بيه لكن يعنيها تربية هايستان يسوس وحريهم وهذا القرار يسا من أن جناح سرها يكون مجرو من أن تام عتك بيكون مجرو من أن قران كذا بيكون مجرو من أن حفظ ذا يكون مجرو حفظ قسمه ولكن يعني يوم أصلي لكن أنت أهم نو intii successful qof laga rabay ama uu hormar ku gaaro ayay yihiin. Walaalkeen Cabdirasaaq Sheekh Diini oo musharax waxa weeye ah ee xaafadda ama degmada waxa weeye saddexaad ee Columbus, Ohio. Waxaan akhrinayay boorkaas qodobada waxa weeye uu doortay shan qodob oo aad iyo aad waxa weeye muhiim u ah oo dadkana kulli inay akhristaan ay waxa weeye munaasab tahay oo priority-ga uu ka dhigtay haddii uu soo baxo insha allahu tacaala. Shanta qodob, qodobka ugu horeeya waxa weeye waa waxbarashada, qodobka waxa weeye ku xigana waa maxaan ku dhahayay caafimaadka, guriyeynta iyo arrimaha noocaas oo kale ah, dhalinyarada iyo dhaqaalaha oo ka rooqaado sagaa sharxi doona insha allah. Laakiin intuba bulshada ayay saameyn waxa weeye ku leeyihiin, sidaa darteed waxaan si mugla uga codsanaynaa dhammaan anoo afka culimmada ku hadlaya Columbus, Ohio, inay dadka Soomaaliyeed gaar ahaan xaafaddaas waxa weeye ka odayn kara ruux kasta oo ay tiin gaaray oo citizena oo codayn kara inuu arrintaas ayada uu ka qayb qaato. Anigoo ku hadlayo afka dhaqanka si gaara iyo si guudba, waxaan si official ah noogu furan kambeynka ama ololaha doorashada Cabdirasaaq Diini iyo xafladdaanba labadaba waa noo furan yihiin insha allahu tacaala. In ninkaas dhalinyarada codka la siiyo loo soo baxo kolley wuxuu qortay waa shan qodob, laakiin adigu qodobkii lixaad baan ku dar lahaayo kolley dalkii waa salxaan ka soo jooday, waa ninkii dhisi lahaa baan u maraynhaya markuu xilkan hela haddii laa yidhaahdo maalinba meel bay maraysaa. Waxaanu maraynaa ilaahay idankii inaynu noqonnay bulsho ballaaran oo degan waddanka Mareykanka. Sidaa daraaddeed inaan la qaybsanno Mareykanka waxa ay yihiin waxay keentay himilada ah in loo tartamo kuraas. Kuraastaas iyada ah hal arrin bay muhiim u tahay. Number one waxa weeyaan waa representation ama qof inuu noo fadhiyo meesha oo aanu haysano. Midda labaad waxay tahay
marka meesha la tago qofku wuxuu leeyahay wax la yiraahdo constituency ama dad asagu u doortay wuxuu mas'uul ka yahay inuu ilaaliyo dhaqanka anshaxa dadkaas inuu u hadlo waxay yihiin wuxuu u labisan yahay ninka sheekha markuu labisan yahay calaamad muslim baa ka muuqata haddii calaamaddaa intuu iska siibo uu dabagaab gashado masaajidka noo soo hor istaago hadde waxay noqonaysaa wadaad ma noqonayo sidaa daraaddeed waxa loo baahan yahay qofka bini aadamka marka la doorto xafiiska la geeyo waxa bulshadiisu rabto inuu rabo isagu waddanka maraykanka in badan aad baan u aqaanaa culturally waan aqaanaa haddii wax bulshada dhan ay wada doonaysa atila aniga dadkeeda aan ka wakiilka ahay waxaan ma rabaan ama sidaan ma rabaan waa lagugu ammaanayaa waa lagugu sharfayaa waa lagugu soo dhoweynayaa Thank you so much for the invitation to be here. I met Denny a couple of months ago when I was right after I had finished running for city council. And I do want to take this time out to say thank you to anyone here that voted for me for city council. I appreciate that. It was not easy. My son, unfortunately, was killed by Columbus police in 2016, and that is what brought me into the space. But my why became a whole lot bigger because I seen the things that were affecting our community, not just the Black community, but our community as Black people, right? And so with that being said, I decided to put my name in the race. And run. So I understand absolutely how it feels to be an underdog when you are not endorsed by a party here in Franklin County. So I know that Demi has a long road ahead of him, but collectively with the community, he can do what he has been called to do. And I look forward to seeing him show them exactly what it looks like when community comes together to support one another, because that's what it is going to take for us to have the changes that we need in Franklin County and across this country. So I'm running for Franklin County Prosecutor. I am from Columbus, Ohio. I grew up here in Columbus, Ohio. I'm a graduate of Columbus Alternative High School, which is in the Linden area, really close to Linden McKinley High School. So I graduated from there. Yes. Went to Central State for undergraduate school. Not sure if you're familiar with Central State, but it is Ohio's only public, historically Black college and university. So that's where I got my undergraduate degree. University of Dayton School of Law. I left there to be, and I became an assistant city prosecutor in Montgomery County, which is near Dayton, Ohio. So after leaving there, I came back to Columbus, worked in the city attorney's office. I left there and I became the first African-American female city prosecutor for the city of Cincinnati in 2015. My name is Anissa Liban and I am honored to be here today to support our brother Abdirizak Dini. Like Mr. Dini, I am a proud Franklin County resident who has called Columbus home for many years. I've also had the pleasure of serving as a legislative aide at the Ohio State House, specifically the Ohio Senate, and for our local Columbus City Council for almost 3 years. And during that time, I've seen a lot. If there's one thing I've learned as a community advocate, it's that our community is only able to thrive thanks to our collective voices. We are able to thrive thanks to the community leaders like Mr. Dini, who understand the importance of tackling issues like affordable housing and gun violence, which has unfortunately impacted our community, Muslim and not. Lastly, we are able to thrive because leaders like Mr. Dini know what's needed to bring change. This is why I encourage all of you here today to use your voices to amplify Mr. Dini's candidacy and to vote. We can't afford to not to. Especially with the recent approval of redistricting maps in our state, which put communities like ours at a significant disadvantage. We must use our voices, vote, and continue to be civically engaged. So again, I really want to encourage you to cast your vote for Mr. Dini, but to just be civically engaged across the board, because it's so important. And like Ms. Hood just spoke to, our voices really matter now more than ever. Jazakallah khair. waa isla soo shaqaynaa aniga asiga Chris waxaan ku ogahay nin degan af gaaban qunyar socod ah dadkana wax u qabta
كريس كليا ما هنا كريس مركو كتجي حدنا وحو قوري جي عيرته ما حاجر عنده عيرته وتبتو عير وحن ربع كمين تجينا وحو قبته مركو حو رجينا إن شاء الله تعالى قولا كور رجينا يا كل ترتم ويقف كلام كل ترتم منك وله دجال ما تقعنا باهلي دون والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته وحن ربع عبد الرزاق الديني أقوم بأوليها يعنوه هيجا يرادو لكن ده كواسو كلاير أما كلوين بيسيقانين انتا كبرتي إنو مانتا قاتو حلما عني ماذا دمنا السدحات إيو كلامبوس مثل حدوين با أمد كلامبوس وكشتا أو كوين أسوينو حلما نغضو وباهل وقبو إنو صوبحو محايري انتنا نهد شوكتا هالكا كان يا انتنا غمغان انتوا وحي اباهين ايجي يا المهو دباء ان يكون هلان دوري هير كودا اما دغن كودا دوري دين تودا دوري وحبرشدودا دوري من نمرودا دوري اسكوبدي دودا دوريد باهدي ما اقبان وحنا من سنة هاي ايضان اقاع هاي ننش عليسي ينن عيسي منا انو يهي هاي شروبها اس وكبو هنكرو انت عن شاقي وانا منا من سنة هاي منا اسكالا يهي ما وحن سوچي دين ايا مركة هادو تاكو سفوبي أنا أمين سنة إن مغني إن شوكتابين إلى أمين سنتهي وعصوبي هاي رجب بضان يا أمان بضان نوال شيك هيا دادكي يقان نواء وضع أمانين أني روح هاي إنتان كأغان نددك أسان لغبا ما أنت أنصو سارنو مالك كوحكتا أسجا أمدد لا إمان دونو أمدد واي دونو سيدو شغيين كوحرنان دونتا لكن ما أنت وحقو اللي يهان لصو سارو أوتسجاس وإذا أنت سبحان كوحجنها يا إلهي ها قبل وح ماشاء الله يسقي مجد الله دونا هيو كوسجى الله كقول هيو كي واحترنا الله كديكو Community Refugee Immigration Service ولذا ماشاء دتك إيميجرنتيا ولا عليه أنا كوسو دويني مي رنتي أرماها دريال كا عفمات كا يوحيابها كلامك بهيو هذي أنا كلا قب قادنيني ومن سك على أنو مركانو امتحان مي runtii daqanahan daayirta uu daayir yahay hase ahaatee waxa weeye wuxuu ahaa nin markaan englishka lagu fasirayo soomaaliga ereyada uu isticmaalayna runtii aad leedahay ninkana wariyo wariyimiyu waha marka runtii waxa leenahay Cabdir Saaq riyadaadi waa la gaaray dadkii iga horeeyay ba hadal dhameeyay minute kula waa socdaa kaliya waxaan rabaa inaan tilmaamo gabadha walaashay ee farxiyo ereyada isticmaashay baa waxaan rabaa inaan ku raacno waxa meesha ka maqan ubadka ubadkeena qaburaha waa geyna shuruudo aan dhihi karno waalidiinteena adduunyo aakhira ilaahay nagu la xisaabtamayna waa arin noocaas ah as a community arinta kama marna inaan kulamo u sameysano aan ka hadalno hadii ay raali ka dhigo musharax kasto Soomaaliyeed iyo qofkii kale nagu mateli kara nooc walba uu yahay arrimahan daayirta iyo mustaqbalkoodana inaan ma aragtay runtii aan ku barbar wadno hadii ilaahay raali ka dhigo waalidiintana kaalima iska saarno waxaan ku soo gunaanadaya warkayga arintu xafladan quruxda badan maaha waxaan rabnaa ilaa iyo waqtiga laga gaaro uu soo baxay uu guuleystay intay ka gaarayso albaabada inaan u garaacno jeebabka inaan u furno inaan meel walba runtii gudiyo u diyaarino barbar socda ama gabadha waxay u baahan tahay inay sadex waxyaalood qofka markuu xafad dhigto oo loo yimaado aad iyo aad u baahan yahay in la garab istaago oo farxad halkaas marka uu guursanayo in laga soo qayb galo waxa xafadii uu kooda gaba socoto iyo markii tii alle u timaado oo laga qayb galo marka hadda xafladan waa tii ugu fiicnayd ee qof dhalinyaro ah ee xig inuu doonto doonayo lagu garab istaagayo aniguna la garab istaaganaa waa ku maasan tahayan intii soo dhaweysay allaga soo dhaweynaya maasanti ruuxaantii Cabdirasaaq
saddex arrimood ayaa rabaa inaan kaala dardaarmo. Waa midda koowaad xagga diintaada oday ilaawin diintaada waxa ay tahay marwaa biisacad oo baraa xusuusraato. Midda labaad dhaqankaaga, run ahaantii dhaqanku waa shay qaali ah sida aad ka warhaysaan community walba hindi ha noqoto ethiopia ha noqoto cid walba ay ku dhigan tahay dhaqankeeda iyo laaguushkeeda. Tan saddexaad aan kaala dardaar baa waxay tahay dhegeysiga dadka inaad ka gudubtid anaa ire aadbas aad baan idin salaamayaa. Horta ilaahay baan mahad leh waqtigan ina siiyey inagoo nabad qabna caafimaad qabna caawa halkan iskuulkan keenay. Sanadkii ugu dhimashada badnaa buu ahaa sanadkii na dhaafay karoonina ka darnaa intii naga dhimatay allah naxariisto intii na xanuunsanaysana allaha caafiyo intay naga xidhana allaha inoo soo daayo. muhiimadda ee caawa la isugu yimiday waxa weyaan cabdirasaaq diini oo u carareeya kursi xildhibaanimo. Kursigana horta haddaanu lahay anaga hooyooyinka hadda laga bilaabo keliya haatay waxaan dooran doonaa danta ubadkayada qofkaan ka dhex aragno awlaadayada dantooda qofkaan ka dhex aragno anu istaagaynaa. Maraykanku maraykankan joognay ma aha, kii anagu caruurtaan ku dhallay xataa ma aha. Wax badan baa isbedelay, dhaqankii waa isbedelay, qolo kale ayna qabsatay. Dad islaam ah oo muslim ah oo dhaqan leh oo diin leh ayaanu nahay, qof kasta oona dhaqankeeda aan cabdirasaaq diini si kalsoonaan ah walaalnimo ah sharaf ah inaanu ku taageerno codkeenna aanu siino aanu u saxiixino. Cabdirasaaq diini wuxuu yahay waa laga sheekeeyey, in badan baa laga sheekeeyey. Xaqiiqdii waxaan leeyahay waa mudan yahay, waa mudan yahay. Wixii wanaag mudanna waxaa la yidhaahdaa baga. Marka insha allahu waxa muhiimadda ay tahay waxaa la yidhi habaarooda waa dhimo jacoodana waa noolo. Muhiimaddu waxay tahay cabdirasaaq inaan ku taageerno cod iyo dhaqaale iyo shaqo iyo falanteernimo intaba. Sidaas daraaddeed inaan maaragtay ama meesha waa la maqan yahay oo madaalka laga tago ama waa la muuqdaa lagu muuladeeyay, haddaan joogno waa inaan wakiilo samaysanaa. cabdirasaaq waxaa la rabtaa inaad noqoto xildhibaan matala ummad soomaaliyeed oo muslimiin ah oo dhaqan ah oo madow ah. You representing a people of a color, a people of a religion, a people of a dignity, a people of a faith, a people of all kind and all of us. Arintaa ka bacdi waxaan rabaa in aanu noqon mid kursigu kaa kaxeeya mabda'aaga, kursigu inaanu noqon mid kaa kaxeeya dhaqankaaga, kursigu inaanu noqon mid kaa kaxeeya faaliyuuskaaga. waxaan aad iyo aad kugu rajaynayaa haddii ay khayr kuu tahay inaad ilaahay subxaana wa tacaala kuu fududeeyo, haddii ay shir kuu tahayna ilaahay subxaana wa tacaala inuu wax ka fiican oo ka khayr badan ku siiyo. maasha allah walaalkay cabdirasaaq waxaan ku dooranay oon u dooranay waxaana saddex heese la yaabin waxaa u dooranay micnaha markuu hadlayay aniga beel ahaan
وحيالا أنيق عن كهلي أنا وأرضي وأنا ربع أنا قص برجر أنا كان حنت وأني لو ده جاية الخوفني شتى مجدته بالبالي أبد كاري هواية وأبتين سكول الذي وحك الصعدة وحيالا أنا هاد مرة بنا أنت كشأله وحيالا أنا مجعلنا كصعدة سكول الذي ديني وحيالا سنو كارتوا أيام الدورنا هنا أنا ما فسر كرنا الكاس مرة بينا بدو جو رجع واحد شغله ولا ما رجع رجع هو دايا ولا لكن دمر عنا هنا فأي سامة كدمر عن تينا ولو كل الماء عرض قاد ميروبي غفرس أنا كصور بيرة مكتب تنا عوش أول كلو كبدلها وحانا هاي قدوميها جالية دا سدح استيب عنا رجع نودرين كنتاكي سنسيناري أوهايو يو إنديانا ترى استيب عنا هم غلان ساكيمي magaalada waxa ka guuray 2004 kibaa ka guuray magaaladan aad baan xukunka u jeclahay oo jaaris baan keen lahayn magaalada markaas aan xaq ugu guuray diinba xafladaan aan wa iskale aniga hanba ugu jiray ila sheegtaa rabi laakiin abdulkaafi baa xanibay oo ugu jiray xafladaan diinba iskale diini aniga waa la fariistay muddo hadda bil laga joogo su'aalaha weydiiyay markuu kaambeen gareeyay سؤالي أول جكل عاوة سلا إني شيء بدور وانا كمان أنا جا أنا بلت عن قاري مركو حاوي يهدي له راضي أنا جا هو يجي ولا له أدر دجن وأنا ما دورا مالك سيلا وأنا إسرائيل دورا هدي له راضي دمان هو يجي ولا له وشرها ده يوم الرئيس وحتى يدور هدي له راضي أنا لو أدري لو ديري وحلو به يا هاد إن أن أورو كقدومنا أمبراتك وقدومنا رون مبكي واحد سنة ويارينون بدل ما لين هاي وقت يكهر وحن كسر قدومي دورشو أو إلكشن كي فرحان شيتة رنتي من إسكور أدي هذا كروح بدل باندقني ملفي عم بانجارني تدرات كون بانجارني ما دام أن تدرات كا كون بانجارني ذات كي كيني أو أتكاس إيبي أو شو ذي قبلن قليل باتين ديرفور أنا وهاك كدولينا waxaan u baahanahay roadmapkii waqtigaas aan qaadanay hadda inaan qaadano qaado marka marka loo daayay 3 sano ka hor ayay laakiin newska ayaa la socday foorida ayay waxaan ka bilaabmaneysay annagana waxaan ogaa in ay duufaantaana soo gaareyso nasiib darro nasiib darro nasiib darro carruurteena dagaal ayaa lagu hayaa waad ogtahay maanta toolcunigaada hadduu xanuunsado in lagu soo wacaayo oo lagu dhahayo cunigaada ma siiyaa daawadan إن فصح عيال الوديسنا إن عنق هذا تايلون أما أبي بروفين لسيه لكن وحال دونا يا هاد حقوق لاس إن لا يقع له عنق هذا هو الوديين إن جنسية دي سلا بدلو مرك الحمد لله دد مسلم عن كنت شنيني عن سبه إني عروت أنا يا أولي لنا يا يا عروت أنا كهيلي ودد قالا ويا نهيلي مرك إن شاء الله ولي دبشة اسمه دمانين dabeesha suuli may damaanin way socota waxaan rabnaa inaan keensano miiska sharci dejinta qof muslim ah oo danaheena ka shaqeynayo mudanayaal iyo marwooyin walaalayaal waxaan doonayaa inaan mid iyo labo idin ka yiraahdo waxa igu kalifay ama sababta aan u taaganahay u go'aansaday inaan isu sharaxo xildhibaanimada degmada saddexaad ee gobolkan ohio markaan arkay baahida bulshada ay u qabto matalaad dhab ah taasoo tusaale fiican u noqon karta jiilka halkan ku barbaaray kuwa ku dhashay iyo kuwa ku dhalan doona hadduu aan laydmo markaan arkay dilalka dhallinyarada soomaaliyeed isu geystaan ama loo geysto oo sanadba sanadka ka dambaysa sii kordhaysa markaan arkay daroogada iyo dhibta ay ku hayso ubadkeenna oo xarga goostay markaan arkay nambarka dhallinyaradeenna xabsiyadu hoyga u noqday markaan arkay dhibaatada bulshadeenna ka haysata guryaha maxkamadaha iskuullada adeega caafimaadka iyo wixii la mid markaan arkay baahida loo qabo in la dhiso xarun ama center community uu leeyahay oo qalabaysan markaan arkay adeegyo badan oo ay dowladda bixiso balse bulshada iyadoo ay ka qatan tahay xaqna u leedahay markaan arkay markaan u kowgalay markaan xaqiiqsaday inaanay cidina inoo maqnayn calna inoo qodnayn intaas iyo kadib markaan arkay ayaan waxaan go'aansaday inaan isu soo taago xilka xildhibaanimo ee degmada saddexaad ee gobolkan ohio
أنا وين بكل ولاتي أنا وين كل هاي وحواري وذا lack of quality education وافهمتم المعلومية مركا أنا جا هذا واحد سكين برا I recently graduated from college from a 4-year bachelor's degree with a bachelor's degree in aeronautical science and aviation management. So, wallahi, jamaadaha badan waa ka hadlaa, iskuulada waa ka hadlaa, I mentor a lot of youth. Waxa ugu weyn ee aan rasto marka dhalinyarada la shakisto, aan ku jiraa what's your plan after high school, waxay dhahaan, I'm just going to work. School is not for me. And that is because of lack of leadership qualities in the house, especially for the fathers. Abayasha, runtii caawa waxaan ku faraxsanahay aabbayaal fara badan inay soo fiirmiyaan ee indhaha ugu soo kuurayaan masajka ay idiin soo gudbinayaan waxa waaye nin walbooba caawo wiilkaaga orodka ah inaad saaxiib ka dhigatid oo la sheekaysatid oo wareysatid oo si xaddaaf aan ahayn oo hadar la-aan ah aa intaa laabta gelisid aa ku tidahay aabbe waa ku jeclahay intaa adduunka aan noolahayna la-aanteeda meel ma aadi kartid hooyooyinka runtii bay qaaleen hooyo walba halkaa waxaa ugu mahadcelinayaa maada inkastoo aa hooyaday meeshaan ayna joogin laakiin qofka labaad oo hooyaday runtii ku xigay habreerti macaan safiic cabdinuur oo hooyaday qoyskeeda taagan maasha allah hooyooyinka way qaaleen meel walba hooyaa ordayso hooyaa calacalasho hooyaa kaca ku fasho wiilashii way qaaleen aabbayaashiina malahan guriga ma jooga waxba ma joogaan aabba fadlan min fadlikum wiilashii mala saaxiiba anigoo ah maxamed cabdulaahi faarax ku magac dheer maxamed xaafaa caawa meeshaan waxaan u imid kambeynka diini meeshaan caawa waxaa iga muuqatay aada iyo aada xalfad aada u qurux badan lasoo agaasimay dadkii soo agaasimana ay ku mahadsan yihiin caawa waxaa iga soo baxday xalfadaani in ay tahay mid guulaysan doonto ilaahay subxaana wa tacala waxaa uga rajaynayaa guul iyo gobonnimo waxaan kaloo leeyahay dadkii soo agaasimay oo agaasinkeeda lahaa aada iyo aada buu magad celinayaa intaas kadib waxaa noo balana inaan cod ka siino diini insha allah raxmaan iskuulada horizon waxa ay ka mid yihiin kuwa ugu wanaagsan ee iskuulada sida gaarka loo leeyahay ee columbus ku yaal afar xarumood oo ku yaala waddada morris road oo kala ah dugsiga hoose midka dhexe iyo laba kuwa saraa waxaa ka go'an mid kasta bixinta waxbarasho tayeela iyo soo saarista hogaamiyaasha mustaqbalka ilaa dugsiga hoose oo halka ay caruurtu ka bilaabaan tallaabadooda ugu horreysa ee dunida waxbarashada aadistooda iskuulada sare oo halka ay ugu diyaar garoobaan mustaqbal leh fursado aan dhammaad lahayn hadafkeenna halkan waa bixinta heerka ugu sarreeya ee waxbarasho leh tartan iyo dhiirigelin barnaamijyadeena robotisku waa hal abuurro ka dheeraada fasallada deeqaha waxbarasho ee dalladda concept waa kuwa lagu kobcinayo sarana loogu qaadaya ardayda waxay ardaydu qaadanayaan casharada dugsiga sare iyagoo dhigta dugsiga dhexe kuwa collegekana iyagoo jooga dugsiga sare I started getting like some credit. Waxaan helay dhibcaha college-ka ka hor inta aanan aadin college-ka. Runtii waa fursad muhiim ah in aad hesho shahaadada college-ka adigoo dhiganaya dugsiga sare. It's a great way for waa waddada ugu wanaagsan ee ardaydu ku horumarin karaan waxbarashadooda iyagoo qaadanaya casharada caadiga ah ee dugsiga sare inay qaataan casharada college-ka. Waxaan ogahay in haddii aad timaadaan iskuulada Horizon in caruurtiinu ay heli doonaan mustaqbal iftiimaya oo wanaagsan iyo waxbarasho tayo leh iskuulada Horizon waxay ka caawinayaan ardayda laylasadooda si bilaasha iyagoo ka soo qaadaya guryahooda kuna celinaya haddii ay Columbus degan yihiin Horizon macahadka sayniska iyo waxbarashada ee Columbus